madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa si lama filaana uga hadlay heshiiskii kii bishaan mey hey, ee fila soomaaliya ku gaareen xubnaha golaha wadatashiga qaran farmaajo war-saxaafadeed soo saaray ayaa taageeray heshiiskan waxaana uu shaaca ka qaaday inuu soo dhoweynayo qodobada ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka madaxweynihii hore ee dalka ayaa si gaara farta ugu fiiqay arrimaha quseeya doorashooyinka heer degmo heer dowlad goboleed iyo heer federaal kuwaas oo ay shacabka soomaaliyeed si toosa usoo dooranayaan wakiiladooda sida ku cad heshiiska siyaasadeed ee la gaaray sidoo kale waxa uu tilmaamay n heshiiskan uu fursad gaara siinayo dadweynaha soomaaliyeed oo muddo dheer sugayay inay mar kale arkaan madax iyo wakiilo ee codkooda kusoo doortaan oo ku salaysan nidaamka xisbiyada badan farmaajo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in heshiiska golaha wadatashiga qaran uu xambaarsan yahay qodobo masiiri ah oo si toosa u taabanaya dastuurka sidoo kalena wax ka beddelaya haykalka ama qaab dhismeedka dowladda soomaaliyeed sidaas daraaddeed waxuu carabka ku goday in laga maarmaan ay tahay in nidaam kasta oo loo guuraya inuu noqdo mid looga heshiiyey wadatashi heer qaran ah wadar ogol madaxweynihii hore ee soomaaliya ayaa noqday siyaasigii ugu horreeyey ee si mug leh u taageera heshiiska xubnaha golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu gaaray xarunta filla soomaaliya kaasoo dhaliyay dood xooggan waxaa jira siyaasiyiin islamarkii duray heshiiskan islamarkaana qaadacay qodobada ka soo baxay shirka dowlada federaalk iyo maamul goboleedyada kuwaas ou ku eedeeyay inay qaadeen wado aan laga fiirsan waa sida ay ku doodeen siyaasiyiinta qaar ee ka fal celiyay go-aanada soo baxay heshiiskanoo kusooaaday xilli xasaasi ah ayaa marka hoos loo eego waxa uu fursad siinayaa golaha wadatashiga qaranka maadaama ay wax ka bedeleen mudaxiloodkooda oo markii hore aha afar sano balse haatan waxaa laga dhigay shan sano sidoo kale waxaa meesha ka baxaya xilka ra-iisul wasaaraha iyadoo markii ugu horraysay soomaaliya ay e yeelanayso madaxweyne iyo ku-xogeen ay soo dooranayaan dadweynaha soomaaliyeed shirkada hormuud telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimi dhimis ballaaran xirmooyinka internet-ka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee labaatan iyo shanta centy waxaa laga dhigay afar boqol oo m b iyo toban daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada pointy fiv kana laga dhigay siddeed boqol iyo konton m b iyo soddon daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay laba g p oo internet data ah boqol daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed laba doolar waxaad ku heli kartaa shan g b oo data ah laba boqol oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo boqol fariin qoraaleed shan dollar waxaad ku heli kartaa labaiyo toban g b shan boqoloo daqiiqo oo kuhadalka gudaha ah iyo boqol iyo konton fariin qoraaleed toban doollar waxaad ku heli kartaa labaatan iyo sideed g b oo internet data ah kun daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah laba daqiiqo oo dibada ah iyo boqo oo farin qoraaleed a ugu shubo e v c balaaskaaga xidig toddobalabaataniyo afar xidig nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka xidig boqollabaataniyo lix afar gees kadibna raac tilmaamaha